maxaa dhacay waxyaabaha imika ay keentay doorashada daaxda waxaa ka mid ah ee aqalka sare waa la doortay konton iyo afartii sano tar way soo baxay uu dhan yahay waxaa nasiib darro ah senator julaay la doortay bishii toddobaad in bishii 12-aad aanu ID lahayn aqoonsi lahayn oo aanu incentive ama gunno lahayn oo aanu mushahar lahayn oo aanu guri lahayn oo uu shaqadiisii horena ka tegay senatorku waxa laga yaabaa dee rag dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayna hadda laakiin senatoradii kale ka hadlay shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday senatorna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah gorgorku isaga ugu xoog weyn hadda laakiin hadduu geedu fariisto waayo intee in leegbu hawada ku jiri karaa gorgorku gorgorku intuu in leegbu hawada meeraysan karaa senatoradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimi dhulkiina aan soo gaarin madaxdu way ogyihiin ra-iisul wasaaruhu waa ogyahay madaxweynuhu habeen horaabaanu ka hadlaynu lahaa senatoradii xaalad adag bay ku jiraan maxaynu la qaban karnaa sideen laguma eegan karaa marka waxaa keenaya taas dunida adduunka oo dhan eega qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto taariikhda doorashada adduunka 6 bilood ka hor qof la doortay oo weli suuqa jooga waa impossible maxaa keenay markaa waxaa keenay doorashadan jiitamaysa doorashadan daaxaysa doorashadan gurguuranaysa waxaan rabnaa inay gurguurashada ka baxdo guddoomiye guddiga doorashadan waa nala joogaaye doorashada in crowlinka laga saaro ay orodo si xariiqdii loo tago oo looga baxo xaaladan aan ku jirno senatorada runtii culaysyadaas haystana waan la qaybsanaynaa waanan ognahay duruuftooda waananu dareemaynaa culaysyada haysta hadday tahay xagga ID-ga hadday tahay xagga deegaanka hadday tahay xagga fadhila-aanta si walba dee si walba qofkii tiisiina waa ka tegay tii u socdayna ma gaadhin waxaanan u baahanahay si arrintaa looga baxo maadaama layidhi labada aqal hal mar hala wada dhaariyo in golaha shacabka la dedejiyo warbaahintana waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato dedejinta doorashada dardargelinta hawlashada isku dubaridka doorashada warbaahintuna inay doorkaana kala shaqayso mar saddexaad waxaan ammaanayaa ciidamada amniga ciidamada amniga waa ciidamada aynu ku hurudno waa ciidamada aynu ku fadhino waa ciidamada aynu ku seexanno doorka ay inoo hayaana waa door shariifa wax kastoo aynu nafteenna kala baqno iyagu horta u taagan hadday amni tahay hadday naftooda tahay hadday xabo tahay iyagaa u taagan ha laba qof hadday istilaan oo laydo qoryo ay soo haystaan cidda tagtaa waa ciidamada amniga ee naftooda hurtaa kana horeysaysa nafteenna si ay nafaheenna iyo nafaha shacabka ay u ilaaliyaan waan ammaanayaa ciidamada amniga soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay isteediyada iyo hadday tahay degmooyinka sidoo kalena waxaan ammaanayaa warbaahinta iyaguna nafur bay sameeyaan nafur aada u weyn bay sameeyaan kulli bini aadam khada qof kale biniaadam ma uu qaldamaa qaladaad uu ka dhici karaa qaladaadkana xeerar baynu u leenahay odayaal baynu u leenahay guddiyaal baynu u leenahay wada shaqayn baynu u leenahay ururada saxaafadaynu u leenahay oo isimkaw ka tahay oo xalliya wixii markaa mushkilad ka timaada dhaqankeennii iyo warbaahinteennii iyo xeerarkeennii oo wada jira ayaanu u leenahay laakiin asaasiyaadka ay ka shaqaynayaan ee ah qofkii inuu warbaahinta ku ciilbaxo intii uu gacanta ku ciilbixi lahaa waa wax weyn oo amniga ku saabsan haddii qofka afka la xidho oo dhagaa la xidho uu qarxaa laakiin qofku hadduu hadlo soomaaliga ahi wuxuu dareemaa inuu cadaalad helay taana waa ka wada shaqaynaynaa annaguna xukuumad ahaan waynu ku barbar taaganahay